رجعه ولاتي تلقات كسفودي تبعته كامل دشاد أهاتي رجعه ولاتي تلقات كسفودي تبعته كامل دشاد أهاتي رجعه ولاتي تلقات كسفودي تبعته كامل دشاد أهاتي درجه ولاتي تلقات كسفودي تبعته كامل دشاد أهاتي تذا شي نقطي تيح موقضا تذا شي نقطي تيح موقضا دوني ذو هالكي قادي أبدا معيدي تذا شي نقطي تيح موقضا تذا شي نقطي تيح موقضا دوني ذو هالكي قادي أبدا معيدي وحا تهي داعت أحمد وتهي ديقسي جبلان ويكوكو دكتو ويدكتي شعبكو أذيكو دعي وحا تهي داعت أحمد وتهي داعت وحا تهي ديقسي أحمد وتهي ديقسي جبلان ويكوكو دكتو ويدكتي شعبكو أذيكو دعي وحا تهي داعت أحمد وتهي داعت وحا تهي ديقسي أحمد وتهي ديقسي جبلان ويكوكو دكتو ويدكتي شعبكو أذيكو دعي كدوانك بارلمان كمان عرب حيوان ندي حيوان ندي وزير ندي dad kale guud ahaan ugu soo dhaweeyay magaalada Ismaaniya oo aan safar shaqo ama shir ugu maqlay muddo aan malaynayn inuu rabo inuu dhigo iyo dhammaan ilaahay nabad ugu soo celiyay maanta gurigeyga annagoo nabadgelyo ku soo noqonay intaa marka laga tago waxaan rabaa inaan u mahadceliyo marka hore madaxweynaha waxyeelkiisa guddoonka baarlamaanka xildhibaanada iyo dhammaan reer galmudug gaar ahaan weerada dhusama reer dadkeeda waan isleeyahay waxay muujiyeen isxalqaan aada u weyn soo dhoweyn iyo iyaga oo magaaladhan oo kulligeed isu wada diyaarisa inay u khidmayso ama ay u shaqayso dadkaas iyo shirkaas sidii uu ku guulaysan lahaa aanan odhan karo daal badan iyo culays badan bay la kulmeen laakiin aan islahayn markii hore way dabooli karaan baahida intaa leeg ama shirka intaa leeg iyo dadka intaa leeg oo laysugu wada tegay soomaali ay hoosti garayn karaan haddana markaad sida kale u fiiriso waxaanan ka filayn aan ugu tagnay magaalada dhusama reer isxalqaanka maamulka cusub iyo dib u heshiisiinta sida ay hadda ahayd iyo dadku si isugu soo dhawaadeen intaa marka laga soo tago shirkaan u aadnay magaalada dhusama reer wuxuu ahaa shir laba weji ahaa qaybta hore shirka oo ahayd bal inaan is aragno madaxda dowlad goboleedyo iyadoo waddanka la yaqaano xilligan oo kale markii muur doorasho la galo in isbedelle iyo hadal iyo wareysi badan ay jirjiraan kulan la-aan ay jirtay madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa qaranka labaduba inaynan waayahan wax kulan uuna jirin ay noo soo baxday inay muhiim tahay xidhiidha telefoonna oon samaynay inaan isu tagno madaxda xubnaha ka dowladda xubnaha ka dowladda federaalka oo bal aan isweydiino waxa annaga naga dhexeeya xaaladda guud ee waddanku meeshay marayso maxaa inala gudboon kadibna saad u aragteen bayaankii aan soo saaray ama warmurtiyeedkii aan soo saaray oo saxaafadeedkii uu ahaa waxaa noo muuqda in arkaynay iyo annagoo dib ula hadhnay oo nini markaa waxaan u baahan lahay madaxdii qaranka madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu
specific in a new Yimadan, Siano Sina Maestrano. When we had earlier here left to call the way I Gman, a Wati and Water Galame in a Kuyimadin. Tasamaka Haikant and Oshirki Dumbe was a little bit known by my mother. Why you are sure? Why you are and that quick about it? And no better than Bachelor is Araglan to Rahbala Makenta. Siaba Rechubalan and the Warun had the red father Alkayo. Darem Balan, you are better by Suanayo. That cool Markan Halalama, Sogalama, Saul Kalalo Kadri. Labahalo ha Hilligan had no more but you had in La Fox Gray Obahan. ولكن حيران بلان بها أصوص علي برمات أحمد تهيديكسي تبلان لكن شيء أصلك يحوي وحني مدع الكلام سمدع حرادة بلوكي نوع الحموق بصور الكلام بصور الموقع بصور الكلام وسؤالها وحيها يا لم يشع محايك يبدل أنت هكوه هلا صوتها مركز دورش هلقه في هلقه الله قواني وحاكم وحبران يا أبهان يعني أمي وضعك أحوالي قبطوها دستور كده بيشتر كيسا 4.5 يا هوشيسي أحنت السوماني اللان وقال مسائل بلانا وحاجة لها سامين كوية لنا لأن موادك السوماليا كان كرسي بوقالي وعضي كان حقنا عضي عمرها لابد كرسينا منا وعلى صومك عام وإرقية البا صودورا منا شعب الله بنية ويصودورا لها لا أبغى لتدوات هي عشان تقف إيش حقوق وين لقان كلام ما كل الدوانان كلام تامر كان وحين لقط إن لو قال هالشي سياسة صابته كانت ما لحظة قلنا كا وحين ينزل الزهراء هي ما لحظة دولة حبناها كا دولة فضل على شيء ما دان ويشير حلان أقوى الله الآن ودن كاني حجاب ومريا سيل ليالي محاق بسوني كريم محاق بسوني كريم باش عالم كيدادك كرئي كل قفل بقى وحضنان يا حسيلون يا صومالي إن إشكال وريك بحل يعني وسوء كوكا وريك بحل بي سيئة ذو فضوضة القبول قفل جندا قارة وضن كرامة جندا قود وحوية دقران شاي حسيلون يا وضن كيلا يعني أنا تعس على مركز وحي كأنت إن السويدين مركز دمنا الشيء كلا ركتين وركز صحافة دكسوب حروتيه دكسوب حي رجع خلي يقول نقطة بلينا كلام غران شو وحي كأنت على إسبان وحي كأنت أعراب بدنا سوق إسكوريس وحي كأنت تشيلان وحي كأنت وحبنا ربنا بمش إن جودي قبلنا أكسايا تفا مفولينا ووزيره استيدول بهال وزير يهلق فرسما يقانا إيو الدولة فضل عالكا برا وزير هذا إدعى يخلقك خصيصا إنام إنتاس لقبته وشركاسي
labada qaybood ka kooban dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ergooyinkooda inay soo diyaariyaan bal aragtida iyo sida ay ula muuqato in doorashadu ay ku dhici karayso, iyagoon ognahay in aragtiyo badan oo guddiga doorashooyinka iyo baarlamaan iyo guddi kale iyo waxaasoo dhan ay jiraan. Haddana xaaladda aan ku jirna maanta waxay dabooli karaya inay dib uga soo usoo fiiriyaan. Laguna daynina waa la waqtiyeeyey oo waxaa la yidhi waa in shirka labaad dhul samareeb oo hadda dhul samareeb one iyo two iyo maraysa, maadaama is-xalqaan badan iyo dadaal badan uu jiray waqtigii hadda joogeen, in la yidhaahdo 15 August shirkaa kale in laysugu yimaado magaalada dhul samareeb oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka halkaa laga sii ambaqaado, iyadoo muddadaas 21 beri waxay noqoto ay guddiduna soo diyaarin doonaan bal aragtidooda. Waayo waxaan garanaynaa 2012 maxaa see wax lagu soo xulay, waxaa wax lagu soo xulay oday dhaqameed, 2016 doorasho dad badan oo tii ka bedela yaa jirtay oo 51 qof odaygii dhaqanka, 3 nabadoon 51 qof erge noocaas ay ahayd. Tan maxay noqon kartaa marka? Maxaa laga bedeli karaa? Maxaa lagu dari karaa inay bal tala bixin ka soo jeediyaan khiyaaraad ama obshama ay keenaan ama qaybo la mari karay? Waxaan rajaynayaa isu dhowida shirarkaasi waxay keenaysaa isfahamku inuu dhaqsado. Shayga kale oo muhiimka ah wuxuu ahaa in laysu calool furaa, lays cafiyeeyey, bal wax walba intaan iska dhigno aan bujarka guud sacan, sababtoo haddii ka guud wax ka halaabaan kuwa gaarka ah iyo waxa meelaha gaarka ah ku eg wax badan baa kasii halaabay, ma qabsoomaya. Taasaa markaa waxay keentay inaan idhaahno aan qaadanna sawirka guud horta inaan hagaaji. Jubbaland iyo dowladda federaalka arrimaha ka dhexeeyey dadkuna qof wal oo soomaaliyi wuxuu danaynayay ama uu fiirinayay mar walba tolow maxay qoladan odhan doontaa, kan muxuu yeeli doonaa, sidaas. Laakiin waan wada fadhiisanay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gaar ahaan madaxweynaha hode madaxweynihii kuu sarreeyey jamhuuriyadda, waxaan isla aragnay waxa meesha ka dhacay inuu khalad ahaa, qof walbana khaladkiisa u muuqato wuxuu ahaa. Aan la loo baahnay in ilaa xad waxyaalaha noocaas ay dhacaan, laakiin mar haddaan midig joognay waxaa jirtay wax la yidhaahdo waxay dhalay oo warwixii hore inaga dhigay reer midig ka jira. Waa dad aad dhibkooda iyo dheeftooda iyo wax badan u badan yihiin, markaa taasaa waxay keentaa mar walba iscafiskooda uu badan yahay, sababtoo haddaan markaa la iscafiyin tii kalaa dabada loogu sii qabo. Si farsamo ahna khaladaadkii dhacay ama gobolka gadaha noqoto ama kulli in dib loo fiiriyo oo maxaa khaldamay maxaa saxsanaa, aanan rajaynayo intaanaan shirkaa isugu tegin in wax badani ka soo bixi doonaan haddii ilaahay yidhaahdo, laysnana fahmi doono, sababtoo ah haddii laysu garaabo niyad wanaagnu meesha uu yimaado, inuu khalad jirana laysla qiro, in la saxana laysla qaato, way sahlan tahay markaa in hawshaa wax ka qabsoomi karaan. Annagu hore waxaanu u baaqnay dadka reer Jubbaland inaan gogol dhignay dadka annaga wadano, maanta hebel baa la isticmaalay iyo hebel baa idinka hor yimid iyo kanu ahaayo ma taallo qof kastoo reer Jubbaland, sababtoo dhulkaanna ilaahay baa meesha ku abuuray, dadkii waa dad ehelo isku mid a, wax kala tegaya maaha, sharci iyo dastuur baa isku haya inaan isku wadno oo aan ka shaqayno annagu shirki iyo gogoshii aan dhignay inaan ka shaqayno, dadka in urursanno kuwa hadda gada jooga iyo kuwa bannaanka ka jooga iyo kulli intaan isu wada keeno, dadka iyaga iyo shaqaday lahaayeen iyo wixii maamulahaan inaan ku waxayno, dowladda federaalkaana roolka ay sharcigu siinayo ay qaadato, ka Jubbaland u sharcigu siinayaan ay qaadato, dadka iyagana aanu ku soo celinin wixii wada noolaanshoodii iyo xasiloonidoodii sistemkii dowladnimo. Waan isla qirnay hadday fawdadu sii socoto inay cilmi daro ahaan oo dhibkeeda keenaysa.
waxaan rajaynayaa arrintaasi inaan afjari doonno haddii ilaahay yidhaahdo farsamo ahaan loogu jiro ay dhammaanayso mar haddii la isla qiray khaladka dhacay waxa uu yahay oon loo baahnayn hadda inaan media wax badan ka siiyo tafaasiil ka bixiyo in waxa yaallaa uu yahay haddana maxaa nagastaa maxaa ku xiga xaggaan uga dhaqaaqnaa see yaallaa waxaa nagastaa maxgaan uga dhaqanaa dadkayga la isu keeno intii dantu ka dhexayso danteeda wada qabsata olaysyada kaliya waxay dheeraadku oo meesha laga qaado xayiraad iyo xanibaad wuxuu meesha ka baxa dowladda labada leebal ee dowladeed ama heer federaal ama heer dowlad goboleed oo qolo waliba ay qaadato sharcigu waxa uu siinaya waxaan isleeyahay soomaaliya waxaa jiray dareen xilligan oo kala dhasha oo baarlamaanka waana wax iska sunnadaba ka mid ah marka xaaladdu soo dhawaato qof walba walaf baa ku dhaca xaggee wax jiraan xaggee jiraan tolobseed ku soo noqon ma noqonaysaa ma noqonaysi taa waxaan istusnay inaan qofna qof oqdad u qaadin qof waliba inaan nasiibkiisa qaado weliba xildhibaanada konton iyo kowd ahaa ee kasoo jeeday jubbaland inaan u yeedhno oo aan marti qaadno oo yimaadaan oo maanta qof aan leenahay hebel baa oqdad u qabtaan ama hebel baa laga sii loo geliya ayna jirin dadkii balintaan isu yeedhno qof waliba uu ogaada deegaanku ka soo jeeday kuraastu sunnad intii la qaado wax jeeb lagu qaadi karana maaha wax intii lala ordo qofka xildhibaanka ee kursiga ku fadhiyahay kursigani qabiil buu ku yimid magac buu leeyahay sumad buu leeyahay sumad shaksi ma yeelan kare sumad ka weyn buu leeyahay marka inaan qof walbana wixii tuhul gelinaya ee cabsi gelinayana laga saaro dariiqa saxdaana qof walba uu maro qof walbana calafkiisa uu ku kalsoonaado cidaan annagu oqdadu qabna iyo cidaan annagu wax ka samaynayna aanayna jirin aana sheegi doono insha allah waqtiga ay imanayaan oo bal xildhibaanada intay yimaadaan lays uur booqdo ay arkaan bal deegaanadoodii iyo dhibkana ay hadda kadib noqoto bal in xildhibaanada laftirkooda deegaanada ay ka tagaan iyo say malanba ula socon lahaayeen baahidooda iyo xaaladooda laga shaqeeya waxaan isleeyahay muddadii hadda ugu dambeysay shir la-aanta dhacday kulan la-aanta is-aragti la-aanta wadatashi la-aanta waxay keenaysaa madmadow aada u tiro badan laakiin tan nuusan reeb waxay u noqonaysaa irid furan taasaana keenaysa in shirka kalena la soo dubejiyo markii hore laba usbuuc waaba nili gudahood laakiin waxaa noo soo baxday in la xadido waqtiga taasaa waxaan ihi markaa bal 15 August ha la xadido intaa ka horeysana wixii hawle ee bannaanka jiray si loo sii soco oo qaar badan inaga inaga quseeyaan haddii ilaahay inaad gudigaas inaga shaqayso waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed guud ahaan salku waa soomaalidu inay ka tashato malanba wixii arrina la gudboon waxa in la daneeyo oo la qiimeeyo u baahanna waxaa waxa waddanka ka dhexeeya halka shay ee muhiimka ana waxa weeye xasiloonida siyaasadeed waxay ku timaadaa transitionka ama kala guurka siyaasaddu malanba sida uu taa macnaheedu waa mid ah inaan extensionna jirin doorashada dhacaysana muddadii loogu talagalay sidii bayaankii hore iyo kii labaadba ku qoraa inay ku dhacdo muddadii loogu talagalay doorashada oo ayna jirin doorashadaasi waxama muddo kordhina ama sida la yeelo sababtoo ah waxaa asal u ah deganaanshaha iyo qof kastoo damac lahaa inuu ku beegsan karayo sidii sharaybka ugu horeba lagu tagay inuu ku tagaan markaa waa la isla qaatay calafku inuu yahay sidiisa laakiin wax kasta in wax walba in laga hormariyo xasiloonida iyo deganaanshaha dalka aada baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad reer galmudug waxaan leeyahay waqtiga hadda ay galmudugtan dambe iyo si ururteedu dhacday iyo say u dhaqmayaan waa si aada iyo aada u fiican waxaa cajiib ahaa hadal madaxweynuhu axmed qoorqoor uu yili oo ahaa haddaad nagu ogeydeen waran inaan wadanay iyo seef yaan baan ku bedelanaynaayo beer qodashaan ka dhigayna macnihii sharkii aad nagu tuumayseen xagga nacf iyo beerahan u dhaqaaqayna markaa waan isleeyahay nimankaasi ama gabdhahaasi ama reer galmudug inay yaambo badan tusheen oo hadda ay tunteeno wixii faraha lagu fiiqfiiqaya hadda ay kasoo tanaasuli doonaan aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum
Thank you.